waa dhalinyaro koox koox u socota, kuwaasi oo ku damaashaadaya xeebta deegaanka Jaziira. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda deegaankaasi Jimcaale Axmed Maxamed Jimcaale Dhoosh ayaa kormeer ku tagay goobaha loo dalxiiska tago ee xeebta Jaziira. Markii gudoomiye ku-xigeenka uu tegay xeebta, ayaa waxaa ka socday damaashaadka dadyow aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo caruur, kuwaasi oo waqtigooda ku qaadanaya halkaasi. Ammaanka ayaa waxa uu ahaa mid la isku halayn karo, mana jirin wax cabsi ah oo halkaasi ka taagnayd marka loo eego xilliyadii hore. Qaar ka mid ah dadkii ku jiray dalxiiska iyo damaashaadka oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa maamulka deegaanka ku ammaanay shaqada wacan oo ay ka qabteen halkaasi tan iyo markii loo soo magacaabay. Annagoo ku damaashaadeena xeebta Jasiiro, gudoomiye aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sababtoo ah waxa carada halkan joogo dhan oo ku damaashaada waa dhalinyaro, adigana dhalinyaraa tahay. Ninka dhalinyarada ahna amniga si kastaba markuu gacanta ku haya dhalinyarada kale way ka qayb qaadanaysaa. Amni markii la dhahana ma fududo, oo amni haddii la dhaho maanta muxuu ahaa amni? Waa kan Ilaahay waaye, laakiin amniga sidiisa waa mid adag oo markii qofka loo dhiibo xilkeeda uu aad iyo aad u adag yahay. Laakiin adiga saa hadda u timid, aniga waxaan hadda ka imid maanta duhurkii shibis, si nabadgelyo aan ugu imid, si nabadgelyo aan ugu damaashaadayaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan, tan kalena adaa ku sii mahadsan. Marka waxaan leenahay annaga maanta madaxaana fur, maanta oo kalena madaxaana furan waaye, maadaama gudoomiyaha nala joogo. Xeebta Jaziira la yidhaah xeeb weynoo ballaaran waaye, xamar ilaa Marko ilaa meel walba, ilaa Shabeelle meel walbaa looga yimaad, ilaa Koonfur Galbeed meel aan looga imaan ma jirto. Waxaa waaye waa bad layskugu yimaado, laysugu yimaado dalxiis loo yimaado. Waxaan leeyahay deelka waa quraam oo rumaa lagu dadaalaa, dugsi gabay ma oodno, xistaa laga diliil, shaadiil qaafna waa necebo, hoo laygu dayimaa daar bir alow kaagoy wixii dareen hayaan leh. Gudoomiye doqon minuu dibadda aadee, minuu dahra jeexdaa, minuu deekhelaa iyo minuu dawarsi haayaa, minuu diin bartaa iyo minuu dowlad hanayaa. Doqon dirac ma naqayo adduunyada duntii saaxun ee ninka loo durbaan tumo, anii laysla daba joogo, waa deeqsi geesiya sidaan idin dareensiiye, ee daar bir alow kaagoy wixii dareen hayaan leh. Maanta waxaa joognay xeeb Jasiiro oo in badan amnigeeda laga sheegtay. Maanta waxaa dareemaya amni iyo farxad, gudoomiyaheena uu nusoo booqday xeebta, shaqo wacan ka socda xeebtan. Waana ku faraxsanahay insha allah, waxaan rajeynaynaa sidaan si qurux badan inaa waxaa wada shaqeyn fiican aan la shaqeyn doono insha allah anakoo wada jira. Aad ayay umahadsantihiin. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda deegaanka Jaziira Jimcaale Dhoosh ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanka. Odayaasha ayaa sheegay in deegaanka isbeddel weyn uu ka muuqanayo marka loo eego dhinaca amniga, waxaana ay direen fariin ku aadan in deegaanku diyaar u yahay in la maalgashado. Waxaan ka soo qayb galnay ka hadalka nabadgelyada deegaanka Jaziira si loo helo nabadgelyo taam ah, loona gaaro in la helo deegaanka dhismihiisa uu noqdo mid sida hadda ay tahay mid ka fiican inuu gaaro insha allah. Waxaan kaloo rajeynaynaa dadka gudaha iyo dibaddaba in ay maalgashi karaan deegaanka, nabadgelyadiisna ay tahay mid aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. Waxaan anagoo odayaasha deegaanka ah waxaan u sheegaynaa inaan si nabadgelyaa oo hoteelka Jaziira aan ku joogno, dadka ganacsatada iyo dadka waxaan ugu baaqaynaa inuu deegaanku shalad ka duwan yahay wax marxalad badan soo maray, shalad soo ahay iyo wax dhowna ahayn. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda deegaanka Jaziira Jimcaale Axmed Maxamed oo la hadlayay Shabeelle ayaa sheegay in guul weyn ay ka gaareen sugidda amniga deegaanka, isla markaana wax badan ay ka qabteen isku dhacyadii halkaasi ka dhici jiray, isagoo sheegay in deegaanku uu u furan yahay cid kasta oo maalgashi ku sameynaysa. Meeshaan waxaan ku matalnaa annaga Koonfur Galbeed, qaas ahaan gobolka Shabeellada Hoose, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hooseaan amarkiisa annagoo fulinayna, ayaan maanta deegaanka Jaziira waxaan u nimiday, aan kormeer iyo waxaan ku sameynay indhaindhayn oon ugu talagalnay inaan amniga ku xaqiijino dadka dalxiisayaasha iyo xeebta, aan sida xaaladooda iyo dalxiiskooda inaan ku xaqiijino aan ugu talagalnay. Si aad iyo aad u wanaag badan odayaasha deegaanka, odayaasha dhaqanka ee deegaanka aan la qaadanay kulan, dadka dalxiisayaasha ahaan kulan la qaadanay, amniga deegaanka Jaziira boqolkiiba boqol in la isku hadlay kara ayaan fariintaasaan diraynaa. Dadka danaynaya inay deegaanka maalgashadaan oo ganacsatada, waxaan leenahay ku soo dhowaada deegaankiina,
maal gashada si fiican ugu soo nabada ugu soo dhawaada deegaanka jasiira ayaa ka soo kabsanaya xaalado aad u adag waxaana deegaanka bilow u ah jawiga ku dhisan xasiloonida taasi oo indhaha dalxiisayaasha u soo jiidaysa in ay tagaan halkaasi si waqtigooda nasashada ay ugu soo qaataan Zakariya Ahmed Muuse TV Kishabelle Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta